أيان تي في كون كان آدميغا جوغا قفكستا كربادي سيو كسكيسو هلا ياهو دادكوا كلمان هدي آد كلو لاتو هلا بودين كشي كالنتا دا كقادو دادكوا كلماني وحي كلوان اكسان قاربا كوهانا يه هكا سومين دقايستي دادكوا كلماني انتا سوا كفتنواني مركن نكسو دوادا حبنتي كلمان مرحب مرحب يا رمضان ودع ودع يا كلمان مرحب مرحب يا رمضان ودع ودع يا كلمان بيشان بركاي سمبدوغا نصارى لنوبدي الو نبدبادي مرحب مرحب يا رمضان ودع ودع يا كلمان كورونا فافي كربو نغشه كدي ديباتو الو نغا كافي مرحب مرحب يا رمضان ودع ودع يا كلمان دوقتي بعدي وبلاي هيس بولشلا دمانت الو كبد بادي مرحب مرحب يا رمضان ودع ودع يا كلمان وريايا برامشك كلمان بشان واو ودعداني حقيبا دو بحضان وروالك بلا يفسحين انت كلا ديك انجريرنا ادو ما بساس باتوا معايا حقيدو بحدين اربس باس حاك ليلة اريادا هوريرنا بش رمضان كلمان يا بولشد واكل النصايا سياسيين تين كلمان حمتك عبصجرنا واكل نصايا ورت اللوح انت اللوح اسوستا كوين ور سياسيين دمي بارانا كلامان هوبسن شبرتن ولا هيك فلان كفير سد كود خلص ايلم بدري بندوقي ور ما يو دولت ودك دغدغاق بي بندو كسارت ادي كورن ببرامج جاي دغيسن جيرن بعد بندو كسارسا هل دغدغاق اندبل هوغا كوهايا ان مقلي جلي اريا ده اس وريرنا ورا لو ير ارق مقل افكنا خيره هل دل كليان ادن كمقنا هينا عبد الله واف قياد بعد كربت ايدنا لما ابي كرو اف مله وبابورون وكو عمل انقوبان قوبون و ورنما يا هدي مدح تاي يا هدي عيدان تاي يا هدي بلشل عادي قاعد تهبا دتك مسلم كاو وحا لغو يقام بشان بركيسان انا يسون حريستان ايضا انا يسود دردار مينا الله اله ور الله واسد هاد اشاكتايا وحا اللي ير نحريس الان وان نار سهن كير الهي ناريس الشيخ نور الدين رب لهوش وماي بأري دتك سفرك اه بيها لسيه والا قرتي يا بدراك قوي هلو بيغا والا قرتي يا هدي مرودين كيري هنا دوك الله بات جوالا كرتي يا حل هوبسد انتي كتالا منان لجرر عين ياري الله إله ماذا يا وحن شيخ نور الدين أنا كنا كحصوص دا كنقو كرين كاتوك كوين تايسان كويمان مقوده هجري ورشيخ نور الدين أنه وحن كحصوص دا كتشو كو هداترا كو كولا كداد كوري أنا ما يبقى لها كحصوص داي كركو برميل لغو كبرو وقرني دوا كوري أنا وحن كحصوص دا كدبنا واكلت شيئا عندنا ما هاد كبرور قطار شيخ نور الدين انت اسوا اكلوا كدره كربيه مقدي كوريا هوس كركر سؤال هاد كوري وحاو نكون دميه كدبنا وكتب جنات امباسا واسكا كرسام ورادا بندوي تليا شيغنو يري حل ساعه بن ما كدغ ترى و اسك داي عشريا لو هوان ارو قات ور وسير كول اريما دبد يوسف جراد و يري قان كاستو او لو دغدغو مفول ان واقانا marka waxaan leenahay dib hal lay sugu noqdo hal laga fiirsado war tali ay sheegid nabadii nolol cadeen ahayn warka ma qaato war nabadii nolol furfura gale warka ma haysiina awl ya xir xiray maladax gale maya wal isticmaali nabuudka lagu la tunt hayee ma laga jajabiyo war dadku waxay leeyihiin 40 cid uu hoggaansato waa uga dagtaa ma talaaday ku tuuraan war qabiisna geena warka naga dhageyso dadka marka lagu amro 2 saac inay tahay bando waa uga hoggaansameen waa xusa durgaan hadda hal saac ay uga dhigeen hadda cisha lama dugo kale hadda ma مغرب لما دوكا كرا صوص عطو وار امر دولة مدعلن جديدون دبار والاري وار امر كدولة لما ديدنه اساقيا كسي دريا علم ترانا سودا افميا وار داتكو وحي ليين كرونا هان مالنتي عان لك لقادن وحريك لك لقادة يا وامح وار وحي داتكو ليين دولة لماذا ما ملك اي دادوين هيا حيروك وار داتكو وليبا ليين دولة تيشعب يا دران يتهي قريدو وحي داتكو ليين ماذا هو تيشعب كذا دقي ستة وار وحي داتكو leeyin dawladdu waa tiil gaar ah ku fiirisa daruufta shacabkeeda war waxay dadku leeyihiin xaqeen ku noolaanayna hadii dawladdeena ajaanib naga barbar yeeso war dadkiina u naxariista maalin kasta lagu baryay war dadku waxay leeyihiin
boqolkiiba konton dadku waa danyar aan afar heli karin qofkii xaafadka la kasoo afaro siduu gurigiisa ku tagaa hadii bandu hal saac lagu soo rogo waxay dadka dhahooyin jugjug meesha jooglaa ma aha waxay dadku leeyihiin saan lay jamaa war waxay dadku leeyihiin waxaan bandu maana waa baned waxay dadku leeyihiin waqtigaanu dagnayn dabac baa la rabaa ayaa xaggee noo dirqiseen war waxay dadku leeyihiin ayaa kaalee ha looga leexdo warna miya war ma haydana jubbaleenga warsiin ku haaya fiimay ka tiri war fuujadada sheegas maya farhadii oo baho hayta haya ahmed midow iyo inay lamadiinnimo madaxweynnimada kogobsadeen seeraar iyo inay hidig heliyeen ree waxaan maqli jiray naritan hasha ha lagu heliyo xay ku heliyeen he war waa heshiiyeen buu idin yiri saddexdaa mas-uul maalmahanba wada hadala uga socday nairobi maantana labadii mas-uul oo xidig iyo seeraar waxay yidhaahdeen laga bilaabo maanta annaguna dadkan dhinaceenna ka raacaynaa adigana al-sayid axmed madoobow madaxweynahan kuu aqoonsanna heshiiskaas meeqa qarashaa ku baxday keyi gacantay ku leed intay la-ekeed nabadii nolaal heliiskaas may ku arti yaa madaxweyne deni gacantau ka geysta isagana intay la-ekeed warqadobada ugu waaweynee lagu heshiiyey waxay kala yihiin in xukuumad wadaagaha uu soo dhisto axmed madoobe in beesha caalamka iyo dowladda federaalka ay aqoonsadaan in doorashadii axmed madoobe ay xaq ahayd war heshiiskaas kadib waxaan ka baqaa in wasiir kharafaan uu warqadihiisi uu soo qufo war go'ooyin eega heshiiskan kade waa taariikhiye soo dhoweeya aga al-sayid axmed madoobe kolka way dhammaatay ayaa ka daba hadli han ii haruubse waa inaa koy heliile hal iniriga inaa koy heliile heliile aryada aniguna waxaan maqli jiray shaleedeya shibleyhaade habtaanaa shaleedeya ar shibleyhaade warwar ma haysiina galmud ugu waxaa la yidhi war weynaa ka soo socda wadaadidiya tushareena layfaha galeena arwarkaasi waa meeqa kiilo yaa madaxweyne qoorqoor maa xaaladda ku xumaata asoo toban sana ku dartay mudda xileedkiisa nabadii noola way u qaldameen miyuu yidhi war waxaa idinma sheegina warka naga sugoona dhegaysta waxaa la yidhi madaxweyne qoorqoor saacadaha soo socdu ku dhawaaqayaa golihii wasiirada xanta facebooka la wareejinayaana waxay sheegaysaa ildhibaanno waaweyn oo federaalka ah inay golaha wasiirada ka mid noqon doonaan koraa loo bixi jiray ma hoosaa loo dallacay madaxweyne qoorqoor wasiiradan la sheegaayo minowsan igu darin cirbad iyo dun isu geli mayso abdullow hilibaagnimo inoo kiinkorooyto la fada sababtoo ah walaal weydiiyoy waran i gaashanu warxanta waxay sheegaysaa wasiirka amniga in laga dhigayo xildhibaan fiqi xildhibaan saabirna in laga dhigi doono wasiirka dekedaha hadda runku suga waxaad warka iga boobtood been u sheegaysaa haddaadan run haynin waa adiga madax ballaarane war caleemisaarka madaxweyne qoorqoor markii yuusuf garaad madax loogu dhigay ayaa iska caadeed in dad waaweyn wasiire noqonayaan war runku suga lagu yidhi yaa cadday ku yidhi aryaadhaha war ma haysiina wasiirka maaliyaddee bayla waxa uu yidhi dayn cafintii waa beenooda miyuu yidhi mushaaraadkii miyuu kordhiyey anti karoona la sheegay gasnadoogana buysi meenga eray war guriga iga qabyaa miyuu yidhi aryaadhaha waxaan atiri haysan anigu idiinma sheegina waxa uu yidhi wasiir bayla dhaqaalihii hoosow u dhacay ma boora ma u ka soo dhacay warnimayaho sharciya qaanuun new york degan horta new york asalwati intay ka xigtaa karoonaa ku fiday miyaa la yidhi war warka ay dhexgelinee waxay warqad u soo direen madaxda dowladda soomaaliya waxayna dheheen waan la soconnaa xadgudubka saxaafadda lagu hayo war ninkii helaa tala wacan hele may maqleen midooga yaruna waa kii hore u yidhi xadgudubka saxaafadda lagu hayo hala joojiyo maalin dhaweydna waa tii wariyaashu bannaanbaxeen war dollar iyo midmoota waa kii hore u yidhi aas aaska dimuquraadiyadda waxaa ugu horreeya saxaafadda madaxa bannaan war ninyahow dollarkaad sheegayso nus dollarna kama hayno saxaafadduna waxay dheheen wariyaha afartan iyo shan casho wuxuu ku xirnaa aan la sheegin ayaa wasaaradda warfaafinta markay qaylada badatay waxay dheheen shabaab uu ahay war wasaaradda warfaafintu saxaafadda ma inay difaacday shaqadeedu tahay mise inay dembi ku soo oogto war wasaaradda warfaafintu goormay ahayd ilaalin isku bedeshay war wasaaradda warfaafintu goormay laamaha amnigii ka mid noqotay war wasaaradda warfaafinta ayaan diri shabaabka war war ma haysiine shabaab meel kasta in laga fiiriyo weeye koox shabaab la yidhaah ayaa mosambiq daraa tonta qofood ku dishaa la yidhi war al-shabaab oon al-sheebi loo helin laga adkaa maa war war ma haysiin ambasador owliyo xabsi ku yaala iiraan ayuu wuxuu ugu tegay gabadh soomaaliyeed oo ku xiran gabadhaas waxaa la sheegay inay ku dhalatay imaaraadka nin iiraanan uu ku guursaday kadibna uu dalkiisa la aaday kadibna uu iska furay kadibna dalkii ay ku dhalatay markii uu diiday xabsigaa lagu riday markii geedii soomaaliya ahayd meel kasta waa ku silaxsan tahay adduunka war war ma haysiine erbaraaba waxay leeyihiin afkeenna maxaa lagu diidayaa yaa saaca kumi iyo raashagoo baasha yaqaan hadde war waliba eraana khabari khabari
niza radio konfur galbed niza kodi chimili ba yeren naqsula mahatiri sulani maymayi kodo chimile nizi yeren wali aqlile ningi yakadare hatane waay kala idahay sidina asxan blu aryada afsawaxil ya afbara wa ilma adermiya urya afbara wa laajad somaliya tasuurkana waxa ku qoran afguriga in la xaq dhowro kolbaanu diidni wardakada warmaysiin kuntaar raqam riyal ugu qabtay dadkii wadani waa albaara liiri maal dhawana dadkii almacaan qaatil ugu qabtay dadkii wada waa albaara liiri warwar ma haysana waxa la qabtay islaan qaraaxyada u keydisa al shabaab oo yahay gurigeedu baqaar miino waa sidana loo sheegay shuuta ma loogey warwar ma haysina tartamada raadiyo kulmiga ka bixi doono kalamaan ku suga bisha aan kala maqanahay war maamul goboleedyada mid kasta wuxuu leeyahay millinkii corona virus nama soo gaarin waa leej la'aan arriyada aanugu warkaas ma rabee marxab marxab yaa ramadaan wadac wadac yaa kalamaan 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 bishii mowjade wadalat.